شركني وهاكي اللحية طبناد وافرتي سنبا مر لغو قبطو دالكني كوفر افريكايا وحاكا سوقيت غلاي لحكون ووفودا كواسي وككالي سعودية طبعاتا ودنو عالم كايهي لباتني يتضبو ودنو افريكانا ايا حاضر كواها شركة افريكان يوتيليتي ويجا وحاينا سيوين إشا اوغوها يين سيدي اي اوغفا ايدي سن لها يين قابكا اوغوها بون بيها ايا قرحدا افريكا لوغدا لنكرو كورنتادا مقدقنا لوغا ساري لها قاردا اسلاماركانا قوت كورنتو او اوود له لوغوه للها ودمدا قاردا افريكا waddanka Soomaaliya waxa uu ka mid ahaa wadamada sida gaarka ah loogu xusay iyadoona Soomaaliya lagu tilmaamay wadanka ugu xeebta dheer qaarada Afrika isla markaana ay muhiim tahay in koronto wanaagsan laga dhaliyo sidoo kale la isticmaalo cadceedda wanaagsan ee Ilaahu ku manaystay dalka Soomaaliya si ay uga qayb noqoto yareynta mugdiga ka jira qaarada Afrika shirkadii ka soo qayb galay ayaa markii uu shirka soo idlaaday TV-ga Universal uga warbixiyay ahmiyadda ay Soomaaliya u leedahay iyo sida ay u daneeynaan with a specific focus to look at expanding in East Africa in particularly in adjacent countries Tanzania Uganda where we're currently implementing a contract Somalia Ethiopia great opportunity in East Africa a lot of investment that we see in energy infrastructure, particularly renewables, so a big focus on that for us. We are very keen on engaging with countries like Somalia and countries sort of further and closer down towards our own borders. We also do the African countries. We've been in the industry for the past 30 years and we have contracts with the Ghana, the ECG, we're now in Nigeria. We also do Namibia, we do Malawi, and now we've started now a contract in Zambia. So we would actually love to also go to this to Somalia and also put some investment there, if not a factory of assembling, and also create jobs in there. Shirkani oo ahaa mid heer caalami ah isla markaana afartii sanaba mar lagu qabto hoolka shirarka ee CTICC ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa looga hadlayay sidii biyaha iyo qoraxda qaarada Afrika looga dhalin lahaa awood koronto oo ku filan qaarada Afrika. Xasan Kaafi Maxamed Shire, Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Cape Town.